elected Abdullahi governor, if you think that he's the only person who went to school and studied finance, I'm a certified public accountant with Bachelor of Commerce and now pursuing Master of Science in Finance. Haji, Table Camp School, Manta, the Venerable Town Shagan, Pilgrim School in Mekin, had I say accountant day, will accountant work, will Kalam Alan Akan, will engineer Akan, accountant work now. Professional Alena, Table Camp School, Manta, Wamidala, the Venerable Alra, Inti Lotte, after Lagasoka, was so Gamina. After the Lagasoka, Hatrabaja Kuluko, Saki Hanasi Dre, Willishi, Wizira High, EBSL guy, I am no mother high, on our Sana Haya, copy of Bajas, I know Sahi, why could you say? Meshin la rabay ayaga budget need assessment waxa la marka la qaadid bayna baydoon la qaado in la soo qoro oo budget loo fidiis oo budget loo qoraayo subaxan saddex nin oo county ka shaqeynay ayaa Nairobi ama qulina isku xiraan oo budget la hagaajinay ma ogolin laba sano ka misna Ahmed Abdullahi sanad ku hor abaar jiray waxa jira ma arta arimo kootiri waa u raan reemne budgetka budgetka wad madama abaar jiray sidii idan faraa ugu qandi maamulka san u dayne kiin labadaas ku qiimaande maamulka u dayne war amaas raastaa Allah waxba kama soo socdan runtan isu sheegayna nin baqan miyani walaal.